aan daawano hadalka marwada madaxweynaha marwa sahra sheekh cumar hal mar talaafka buu ii soo qabo bas ma lihi karo talaafka muxuu hadli karaya inta wax yar ii hara bas ha yaalo waa soo socdaa soo socdaa wax yar ii dhiman waxaad sameynayaa waxaad duubayaa hadda soo socdaa aboo naga dhaafno ha wallahi way tahay laa ilaaha illallah cashukur aabe cashukur aabe aadan shooqi aawo taleefon muxuu ii qaban waan ma jooga hadda stuudan ku jiraa hay hay wariye cabdirasaaq balaag